daawadayaal waxaanu fiirinaynaa ragga hantilayaasha ay saameysa cunuqabateyntii mareykanka midooda yurub iyo ingiriisku ay saareen hantilayaashu u dhashay dalka ruushka shaqsiga ugu horeeya waa alsher usmaanof waxaa lagu qiyaasay hantida uu haysto todoby toban bilyan iyo lix boqoloo milyan waxa uu ninkani ku dhashay dalka usbakistan xiligii uu ka tirsanaa midoogii sovieti waa shaqsiga keliyao madaxweyne putiin saaxiibka dhowla ah shaqsiga keliyao muslinka ahee kujira liiskan waxa uu iskaleeyahay shirkada u m chlding taasoo ku howlan macdinqodida iyo telefonada waxa iska leeyahayshirkada labaad ugu weyn ruushka bixisa telefoonada gacanta laga qaato laguna magacaabo megahone waasaaunqabateynta mareykanka midooda yurub iyo ingiriiska sidoo kale doon raaxa oo aada u qurux badan uu leeyahay isagu uguna magacdaray hooyadiis dilber ayaa waxaa hadda lagu sameynayay magaalada hamburg ee dalka jarmalka taasoo hadda kadib ay la wareegi doonaan midooda yurub hore waxaa cunaqabateyn loo saaray labadii kun iyo afar iyo tobankii markii ruushku qabsaday karemia waxa uu saaxiib dhow leyahay madaxweyne vladimir putiin waxaa liiska kasoo muuqday laakiin aan cunuqabateyn la saarin ramon abramovich abramovich waa hantiilaha iskale kooxda kubadda cagta ingiriiska ee chelsea waxaa soo wajahday cabsi aad maalma koore ayuu sheegay inuu iska iibinayo kooxda chelsea isagoo ku doonaya saddex bilyan oo bownd sidoo kale waxa uu sheegay inuu xaraashayo gurigiisa oo ku yaala magaalada london kaas uu ku doonayo boqoliyo konton milyan oo bown abramfijule ma jirto cid saarta cunaqabatayn waxau lacagtiisa shaqeystay xiligii uu madaxweynaha ruushku ka ahaa bolis yelson oo ahayd xiligii sufiyetiku baabaay ruushka cusub aynu naqaanana la sameeyey kadib markii vladimir putin uu noqday madaxweynaha ruushkana waa ay isku dhaceen sida la sheegay waxaanauu cararay dhinaca dalka ingiriiska waxaase shaki weyn la geliyey in ay tahay tan isha dadweynaha mid laga qarinayo ay valadimir putiin saaxiibo rasmiya hoos ka yihiin intii uu deganaa ingiriiska waxa uu cusbooneysiisan jiray markii hore baasaboorkiisa ruushka ah oo hadba fiisadu markay ka dhacayso loo saari jiray mid cusub waxaase uu bilaabay wixii ka dambeeyey labadii kun iyo siddeed iyo tobankii inuu isticmaalo baasaboorkiisa israaiiliga maadaama uuyahay nin yahuudiya sidoo kale waxa uu si hoose u bilaabay inuu hantidiisa kala baxo dalka ingiriiska taasoo dowladda ingiriiska shak weyn ku abuurtay ninka sadexaad ninka saddexaad waxaa lagu magacaabaa ole debraska oleg debreska markii uu madaxweynaha ruushku faladimir putiin xilka qabsanaya waxauu ahaa nin hanti badan haysta xiligaa waxa uu haystay sideediyo labaatan bilyan haddana waxa uu haystaa saddex bilyan oo keliya waa raggii ugu weyn uu soo gaaray khasaarihii dhacay sanadkii labadii kun iyo sideedii waxa uu saaxiib dhow la yahay ooaan dhinacna kaga harin madaxweyne faladimir putiin isagana sidoo kale labadii kun iyo siddeediyo tobankii ayaa mareykanku cunaqabateyn hore u saaray taas uu xilligaa sheegay in mareykanka cunaqabateynta lasoo daahay tarno ay muujineyso inuu ruush dhabayahay maadaama dalkiisa dartii cunaqabateyn loo saarayo ninka shanaad waa igor sanjin igor sanjin waa nin ka muuqda labada dhinacba hadday noqon lahayd dhanka ganacsiga iyo dhanka maamulka dowladda waxauu hore fladimir putiin ugu noqday raiisul wasaare kuxigeen waxauu hadana madaxka yahay shirkada shidaalka ee layiraahdo rosneft waa ninay vladimir putin kala dhaxeyso saaxiibtinimo joogta ah ayna leeyihiin xiriir maalin la ah waxa uu isaguna ku jira raggii labadii kun iyo afar iyo tobankii la saaray cunaqabateynta markii ruushku qabsaday cremia waxaa kaloo cunaqabateynta la saaray alexi miler alex miller waa madaxa ugu sareeya shirkada gasboom oo ah shirkada ugu badan ay soo saartay gaaska kana ibisa dhamaanba yurub alex waxauu horumarka ku gaaray kaliya daacadnimo indhala-aan uu u yahay madaxweynaha ruushka valadimir putiin waxa uu shirkadda madax ka ahaa tan iyo labadii kun iyo kowdii midooda yurub waxay kala cunaqabataynta kusoo rigeen labada nin oo shirkadda ah ee lakala yiraahdo payor afen iyo mikhail friedman labada nin labaduba waa ruushka kasoo jeeda israel waxayna leeyihiin bangiga ugu weynoo brefatka ee ka shaqeeya dalka ruushka kaas oo layiraahdo alpha bank mareykanka iyo ingiriisku weli ma aanay saarin labada nin waxuuna qabatayna waxaasa saartay midooda yurub oo keliya marka la ysku dardaro labadoodu waxay haystaan in ka badan labaatan bilyan